Marka hore, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ciidamadiisa oo ugu horreeyaan gudoomiyaasha degmooyinka iyo Jawaahir iyo dhammaan dhallinyarada la shaqeysa waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta diiran oo na soo dhoweyteen. Gobolka Banaadir waa astaanta qaranimada Soomaaliyeed, magaalada Muqdishona waa magaaladii Soomaaliyeed oo la yiraahdo magaaladii midaysay ummadda. Waa ku mahadsantihiin hoggaanka adkaysan, taliyaasha ciidamada qalabka sida gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir Sheikh Cali Wajiis, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka gudoomiye Shaata, fanaaniinta Soomaaliyeed gaar ahaan kuwooda martida, inkastoo caawa indha qarshe la ogaaday taariikhdiisa dhabta ah, waa lagu sheegay caawa, fanaaniintii sharafta la halkan soo istaagay, dhallinyarada iyo saxaafadda, qof walba Soomaaliyeed oo halkan fadhiya waa in salaamaya marka ugu horreysa. Marka labaad, gobolka Banaadir waxaan ugu hambalyeynayaa munaasibadan oo uu madaxweynuhu ii soo wakiishay inaan ka qayb galo, ahayd isagu inuu yimaado laakiin shaqo qaran uu ku mashquulay. Waa bilow aad u weyn oo aan soo dhoweynayo in la dardargeliyo oo inay ciidamadan dhallinyarada oo halkan jooga ay sii qurxiyaan. Waxaan leeyahay isdhexgalka halkaas laga sii wado, waayo in shacabka iyo ciidanka la isdhexgeliyo waa muhiim. Ciidanku waa naga mudan yahay qadarin iyo karaameyn, waayo waxa ay bixiyaan waxa ugu qaalisan oo la bixiyo oo ah dhiiggooda. Ciidanku qof walba Soomaaliyeed oo halkan jooga waa inuu ogaado waa ciidankaada, waa ciidankiisa, waa ciidankeeda, waa ciidankeenna, waa ciidankooda, waa ciidanka dhammaanteen, waa ciidanka kulligeen. Waa inaan aqbalnaa inay yihiin marka wax kulligeen aan wada leenahay. Waxaa muhiima marka in dadka Soomaaliyeed kulligeen aanu aqbalno munaasabadani inay tahay qayb ka mid ah dagaalka ay wadaan ciidamada qalabka sida, sababtoo ah haddii aan lala shaqayn, haddii aan loo kaalmayn, haddii aan la caawin, ma gudan karaan waajibkooda. Haddii aanay shacabku ku soo cararin ciidanka, shacabku aanay ciidankooda aaminin, ciidankuna aanay fahmin inay yihiin adeegayaasha shacabka, waxbaa naga xun. Sidaas daraaddeed, waxaan rajaynayaa munaasabadan iyada ahay inay howlahaas dardargelin doonto. Waxaan rabaa marka caawa annagoo ka hadli doona ugu dambeyntii muhiimadda arrimahaas ay leeyihiin inaan ka hadalno meesha aan taagannahay iyo halkaan u socono. Sanad iyo bar ku dhowaad ka hor ayaan soo hor istaagay shacabka Soomaaliyeed oo aan u sheegay anigoo u wakiila xukuumadda iyo madaxweynaha in dalka Soomaaliyeed sida keliya uu horumar ku gaari karo, amnina lagu heli karo, inay tahay marka hore inaan isku filnaano dhaqaale ahaan. Waxaan bilownay safar dheer oo la yiraahdo dib u habaynta dhaqaalaha dalka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Markii aan bilownay safarkaas dheer, dad badan oo Soomaaliyeed iyo inta badan dadka aan Soomaalid ahayn way rumaysan waayeen inay Soomaalidu ka dhabayn karto go'aankaas ah inay rabaan iyagu inay isku filnaadaan, dhaqaalahoodana dib habeyn ku sameeyaan. Ku dhowaad laba sano ka hor ayaan u sheegay maalin dadka Soomaaliyeed inuu muuqdo iftiin, aan u jeedo meel barwaaqo ah, aan rabaa inay nala tagaan. Caawa, waxaan rabaa
inaan idiin sheego inuu iftiinkii aad u soo dhowaaday. Dowladda Soomaaliyeed waxay qarka u saaran tahay hadda in ka yar sanad in la bilaabo in laga cafiyo qaybtii ugu horreysay deyntii lagu lahaa. Waxay qarka u saaran tahay in ka yar sanad in bangiga adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka, bangiga horumarinta Afrika iyo bangiga Islaamka adduunka, haddii 10 bilood oo dhiman aan ka soo baxno shuruudaha, naloo furi doono albaabadii naga xirnaa in ka badan 30 sano. Taa waxaa lagu gaaray 1, inaan ka shaqayno maaliyad hufan, inaan la dagaalamo musuqmaasuqa, inaanan gelin deyn xasuuso. Halkan marka aan nimid, dalka waxaa lagu lahaa $100 milyan oo dollar oo deyn ah, oo ka banaan ku dhawaad $5 bilyan oo dollar oo dibadda nagu leedahay. $100 milyan waxaa ku lahaa shaqaale ama ciidan ama shacab, ama aan mushaar la siin ama adeegoodii lacagtii aan la siin. Markii iyada ahayd, waxaan sheegnay inaanan deynna geli doonin. Qof walba oo dowladda u shaqeeyana aan siin doonno mushaar, laakiin aan codsanayno qof walba oo mushaar la siiyo inuu yahay qof dowladda u shaqeeya. 2 sano kadib, waxaan ku faraxsanahay inaan hortiina soo istaago, aan idiin sheego wixii maalinta aan idiin sheegnay inaan ka dhabayno. Caawa, maadaama marka aan aqbalnay in dhaqaalaheennii uu horumar samaynayo, in siyaasaddeenni arrimaha dibadda ay horumar samaynayso, in qabkii Soomaalida la soo celiyey, waxaan rabaa inaan ka hadalno arrimaha ciidanka iyo dib habayntiisa. 1, waxaan rabaa horta inaad iin sheego sidii aan u nimid. Askari walba wuxuu heli jiray xuquuqdiisa, uuna heli doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan taliyayaasha caawa iyo ciidamada halkan jooga aniga iyagu aan runta isu sheegno, idinkuna aad markhaati noo noqotaan. Laylidima hadle, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. Mushaarka ciidamada waxaa bixin jiray dowladaha Maraykanka, Turkiga, isu tagga Imaaraadka Carabta. Waxay ku bixin jireen $malaayiin. Hadda lacagtii ay bixin jireen iyagu ma bixiyaan, waxaa bixiya canshuurta laga soo ururiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan marka rabaa inaan ka hadalno 2017-kii, inta dowladdeenna ay jirtay laga soo bilaabo Janaayo, ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliyeed waxay ku bixisay lacag tiradeedu ay gaarayso $89 milyan oo dollar. 2018-kii waxaan ku bixinay $102 milyan oo dollar. 2019-ka waxaan rabnaa inaan ku bixino ugu yaraan $107 milyan oo dollar. 2016-kii iyo 2017-kii waxaa lagu bixiyey $43 milyan iyo $47 milyan. Waa nambaro waxaan rabaa inaan xisaabtano. Waxaan bilownay hadda in dib habeyn lagu sameeyo ciidamada qalabka sida taliyayaasha. Waxaan ka codsanay in askari walba la diiwaan geliyo, mushaarkiisa markii suulka gacanta loo saaro kadib loogu rido bangiga si toosa.
askari walba oo la diiwaan geliyeyna inuu ahaado askari jooga meeshii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo. Waxaan rabaa askari walba oo Soomaaliyeed oo imaqlaya inuu maqlo dibahabeynta aan ku bilownay ciidamada in lagu sameeyo shaqaalaha waa lagu soo sameeyey. Sababta aan ciidamada ugu sameynayna waxay tahay haddii aan ciidankana dibahabeyn lagu sameyn boqolaalka milyan haddaanay toos idinka idiin soo gaarin adduunyadu mana aaminayso. Waxaan rabaa marka inaan u sheego askari walba oo Soomaaliyeed oo taagan qoraxda ama taagan meesha bannaanka furunta oo dagaalamaya hadda inay annaga waajib nagu tahay bishu marka ay dhammaato xuquuqdiisa inuu helo. Laakiin waxaan la aqbalayn inaad xuquuq ka qaadato dowladda Soomaaliya oo aad hoteel waardiye ka tahay ama adeerka aad waardiyeyso ama been lagugu soo qoray ama kan imeele ay jirto. Dhaqankaas wuu ka soo dhammaaday inta aniga dalkan ra'iisul wasaare aan ka ahay. Waa mahadsantiin wiilashaas dhalinta yar oo raba naftooda inay huraan. Waxaan rabaa inay istaagtaan kulligiin. Waxaan rabnaa inaan ku heshiino lacagta loo qoondeeyey wiilashaas iyaga inay soo gaarto oo aan dhexda laga bixin oo bil walba mushaarkooda ay qaataan. Kuwa garaadaha waaweyn haystana waxaa la rabaa kulligeen inaan aqbalno shaqadeennu inay ahaato shilinkana la ku aaminay iyaga inaan gaarsiin. Waxaan rabaa marka inaan u sheego taliyaha xoogga iyo taliyaha buluuska iyo qof walba oo garaada haysta waa inaan ku heshiinaa in ciidamada la diiwaan geliyo, xerooyinkooda ay joogaan, raashinkooda waa annaga bilownay boqolkiiba konton ka mid a ama $30 bil walba akoonkooda in loogu soo shubo qofkii la diiwaan geliyay iyadoon dhicin 10 sano. Waxaan rabaa in askari walba oo la diiwaan geliyey oo la geeyey xeradiisa oo ciidanka u adeegayo iyo inaan kala duuno kuwa inta safka la soo geliyo la diiwaan geliyo dalka aan u shaqayn kan dhimanaya mushaar la midana qaato. Dhaqankaas Soomaalinimo lagu gaari maayo, dowladnimo lagu gaari maayo, mana la aqbali karo. Ma khalad baa intaasi inaan isu sheegno? Ma khalad baa in intaas la idiin sheego? Inda qarshe iyo bashiir waxaan ka rabaa askari walba oo diiwaal gelshan oo dalka u adeegaya mushaarkiisa, raashinkiisa iyo daryeelkiisa inay aniga iigu yimaadaan. Laakiin dowladda Soomaaliyeed ma ahan mashruuci cayrka. Ciidankuna waa meeshii ugu dambeysay oo dhaqankaasi uu ka dhici lahaa. Maalmahan marka waxaa la lahaa ciidamo ayaan mushaar la siin, qof aan mushaarkiisa iyo xuquuqdiisa la siin ma jirto. Inta ay ka maqan tahayna waa inta aan la diiwaan gelin. Fadlan geeya goobaha loogu talagalay, ku diiwaan geliya, ku kontaroola, ku haaya, xuquuqdoodan aniga iga soo doona, markhaatina ka ahaada Soomaaliyeed. Marka waxaa la rabaa in la aqbalo hal mid. Maalintii madaxweynaha la doortay ilaa hadda fariinteennu waxay ahayd isbeddel dalka in lagu sameeyo. Waxaa kaloo ahayd isbeddelku waa xanuun, isbeddelku waa inuu dhibo qof u malaynayay isaga inuu u wanaagsanaa, isbeddelku waa inuu dhibo
qof aan rabin in wax isbedelaan. Sida keliya ee dhalinyaradaas askarta iyo gabdhahan Soomaaliyeed oo mustaqbalka raadinaya ay horumar ku gaari karaan dunida inteeda kalena ay kula tartami karaan, waxa ay tahay in la aqbalo in dhaqankii hore oo siyaasadeed laga gudbo, in dhaqankii hore ee maamul laga gudbo, in dhaqankii hore oo shaqo oo fadhi ku dirir ku salaysnaa shaqo dhab ah lagu beddelo, in dhaqankii hore ee madaxda iyo shaqaaluhu aanay run isu sheegayn lagu beddelo in runta la isu sheego. Ugu dambeyn, waxay tahay macnaheedu qof walba oo kursi ku fadhiya, mid ciidan iyo mid culumo iyo mid bulsheereed iyo mid madaxweyne iyo mid wasiir iyo mid ra-iisul wasaare, kulligeen bulshadu waxay nagula xisaabtamaysaa sanadkii labadii ama saddexdii sano aad joogtay, dhaqankaadu siduu ahaa, saacadihii lagugu talagalay ma u soo jeeday ummadda Soomaaliyeed, xoolahooda ma u ammaan gelisay, runta ma u sheegtay. Waa muhiim marka si wax loo bedelo in runta la isu sheego, in wax la isu qariyo maaha. Ciidamada madaxdeeda ayaa laga rabaa inay wiilashaas mustaqbal u sameeyaan, annagana waxaa nalaka rabaa dhaqaalaha ay noo dhiibteen dadka Soomaaliyeed oo ammaanada nagu ah inaan soo gaarsiino. Waa inuu jiraa nidaam shilinkii qasnada dowladda soo gala aan ku ogaanayno meesha uu tagayo. Ugu dambeyntii, macnaheedu waxay tahay waa la dhibtoonayaa, laakiin dhibka waxaa looga bixi doonaa markii isbeddelka dhabta oo aan raadinayno u dhaco. Waa maxay isbeddelka kale oo aan rabno inaan dalka ka hirgelinno? Waan idiin sheegay in dhaqaalihiinni meel fiican idiin marayo, in dhaqaalihii uu soo galay ciidamada in dib u habeyn lagu sameeyo. Waan idiin sheegayaa inta beenta ku diiwaan gashaneedna bannaanka laga dhigaya, inta gabowday oo xuquuq ku lehna hay-ad kalaa la gelinayaa, xaqoodana waa la siinayaa, inta shaqayn kartana ciidan bay u diiwaan gashanaanayaan. Laakiin ciidan macnaheedu mar dambe ma ahan shaqo leexsan iyo iimeele. Ahmiyadda koowaad oo dowladnimadu ay leedahay waxa waaye wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo soo qadintay nafteeda oo rabta inay dhiiggeeda horto, annagu inaan ahmiyadda koowaad ka dhigno. Haddaad ogtihiin, ahmiyadda koowaad ee miisaaniyadda dalka waxay tahay bishu marka ay dhammaato inay ahmiyadda koowaad leeyihiin mushaarka ciidamada iyo raashinka ciidamada. Laakiin isla xisaabtanku waa laba jid, hal dariiq keliya maaha. Waa inaan annaga iyo taliyayaashu isku hor nimaada, annaga iyo wasaaradda maaliyadda isku hor nimaada, annaga iyo cid walba mas-uul inaan isku hor nimaadnaa si aan meesha dhexe oo saxda dalka ugu soo hoyno. Runtana waa idiin sheegayaa, dibu habaynta ciidanka ma joogsanayso ilaa aan ka hubsanayno boqolkiiba boqol aan soo celinayno libaaxyadii Geeska Afrika. Waa maxay isbeddelka dalka ku socda? Orod tag isbitaal Banaadir ee ka doono adeeg lacag la'aana, orod tag isbitaal Martini ee ka raadso adeeg lacag la'aana. Waa bilow arag ku dhowaad soddomeeyada ama shan iyo labaatankii iskuul oo markii ugu horreysay ku dhowaad soddon sano dowladda Soomaaliyeed ay la wareegto si arday Soomaaliyeed loo siiyo waxbarasho ay xaq u leeyihiin. Hadafku marka ma aha isbitaal iyo iskuul keliya, hadafku waxa uu yahay marka ugu dambeysa inaan gaarsiino gabar walba iyo wiil walba Soomaaliyeed inay hesho
isbitaal iyo iskuul lacag la'aana sida annaguba aan ku soo helnay markii aan dhallinyarada ahayn. Orodseeg jidadkiina xamar iyo jowhar iyo xamar iyo afgooyo laydin bilaabayo in highway laydin kaga dhiso, laba sano ha qaadato laakiin ay bilow. Orod arag dhaqaalihiina kor u kacay, ama ganacsiga la diiwaangeliyey, ama sicir bararka hoos u dhacay, ama dakhliga guud oo kor u kacay, ama awoodda wax iibsi oo kor u kacday, ama adduunyada oo dhahaysa dhaqaalihii Soomaaliya waxa uu rabaa ama u muuqdaa inuu wax taraayo ama dunidu ay la falgeli doonto. Maxaa dhici doona marka laga soo bilaabo Febraayo 2020-kii wixii ka dambeeya haddii Ilaahay iraado? Waa haddii aad nala shaqaysaan aqbashaanna isbeddelka xanuunka imaanaya, waxaa imaan doona in billions of dollars oo dalkan albaabadiisa ku xirnaaya inay u furmaan, in hay-adaha horumarinta adduunka oo billions of dollars waddankan gashan lahaa ay maalgashi u yimaadeen. Waxaa imaanaysa qaybtii maqneed si loola dagaalamo argagixisada oo ah in shaqo la abuuro, in adeegyo dadka la siiyo, in dadku noloshooda ay jeclaadaan, in dalkan lagu soo ordo oo shaqo loo soo doonto inta laga carari lahaa oo caruurtooda ay badaha ku dhammaan lahaayeen. Waa maxay isbeddelka afaraad oo aad arki doontaan? Waa kan ugu dhibka badan. Markii aan dhaqaalaha bilownaad ku xanuunsateen, markii aan ciidanka bilownaad xanuun dareenteen, markii aan isbitaalada la wareegaynay iskuullada ayaa dhib la dareemay, ama jidadka la bilaabay la dhiso ama la yidhi shaqaha la abuuro. Kii uga dhibka badnaa ayaa bilaabanaya 2019-ka. Kaasi waa maxay sida loo bedeli lahaa siyaasadda dalka? Kaasi waxa weeyaan sidii dalka doorashadiisa looga bedeli lahaa siday ahayd, sida awoodda shacabka loogu soo celi lahaa, sida looga heshiin lahaa awood qaybsiga iyo kheyraad qaybsiga, sida looga heshiin lahaa dowlad noocee ah ayaan leenahay, sida loo dhammaystiri lahaa maqaam noocee ah ayay maqaalada Muqdisho yeelanaysaa. Haddii aad aaminsantihiin marka rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, shacab iyo ciidanba, in jihaadkii isbeddelka uu dhammaaday, waxaan idiin sheegayaa weli ma bilaaban ee soo diyaar garooba. Waxaa kaloon bilownay shaqo walba oo aan hayno inaan u geyno dowlad goboleedyada. Sida dowladdu u shaqayso, hadafyada, halbeegyada, isla xisaabtanka, tubaha, dhaqaalaha, waxaan ku bilownay ama sida golaha wasiiradu u shaqeeyaan, shaqaalihii xafiiska ra-iisul wasaaraha Jowhar ay fadhiyaan caawa bay dhabay ka yimaadeen 10 maalmood ka hor, dowlad goboleedyada kale kusii socdaan nidaamka isla xisaabtan ee dowladnimo ama dib u habaynta qaab maamulka dalka ma shaqeynayo. Xamar keliya hadduu ka shaqeeyo waa in dalka meel walba la geeyaa. Macnaheedu marka waxay tahay waa isbeddel qoto dheer oo aan rabno inaad kulligeen nagala wada shaqaysaan. Marka waxaan rabaa caawa, maadaama halkan isdhexgalka ciidanka iyo bulshada laysugu yimid gobolka Banaadir, inaan ku adkeeyo iyo culimada bulshada rayidka, gabdhaha Soomaaliyeed iyo fanaaniinta dhallinyarada, in hawshan la dardar geliyo. Taliyaasha ciidamada waxaan leeyahay Jeneraal Indha Qarshe iyo Jeneraal Bashiir, 5 sano kadib fursad ma jiri doonta taliya ciidan dambe ku noqotaan. Haddaad haysataana dhaxal uga taga caruurtiinna, haddaad haysataana isbeddelka horteed ka noqda, haddaad haysataana ka shaqeeya in la soo celiyo libaaxada Geeska Afrika, runa waan idiin sheegayaa, haddii aad isbeddelka ka baqdo, haddii qabiil ku cabsiiyo ama qof meel dan ku qabay uu ku cabsiiyo, sanad kadib lagugu xasuusan maayo qof baa ay cabsiiyey. Sanad kadib waxaa lagugu xasuusanayaa inaad shaqadaadii ku saaqiday. Ugu yaraan marka aniga igu daysada isku daya soo istaaga dhinaceeya. Muhiimadda aan leenahay waxa ay tahay marka aan joogno inaan isku dayno. Runa waan idiin sheegayaa
meelo badan u taaban doonaa isbeddelka waddanka laga rabo. Qof waliba waxaan kula talinayaa inuu bac nadiifa ku haysto bur nadiifa. Sharafta iyo karaamadu marka waxay ku xidhan tahay sida aan ciidankeenna u qiimeyno. In dib u habeyn ciidanka lagu sameeyo, mushaarkooda akoonkooda loogu rido, kuwa diiwaan gashan oo furunta dagaalka jooga ama shaqo la hubo mushaar la siinayo ay yihiin kuwa lacagta dowladda iyo canshuurta lagu bixinayo, waa qiimeynta ciidanka. Idinkana indhihiina fura, u dagaalama xuquuqdiinna. Waa su'aal da'weyne dalkayaa iskari kan nabadda doone aan dayicin nidaamka dowladnimada jecel baale dibaddiyo gudahaba danjiraha umigano dagnaanta ogoleyn baale ogoleyn baale dagnaanta ogoleyn baale. Ciidanku waa gamaska iyo gaashaankeenna. Ciidankeennu waa guusheenna iyo geesinimadeenna. Dal aan ciidan iyo xuduud awood badan lahayn cadowgu waa u bayla. Waxaan leeyahay marka haddii aan rabno inaan ciidankaa wax ka qabanno, waa inaan midnimo helnaa, waa in intiina halkan joogtaa aad u midowdaan. Haddii midnimo la waayo marka haybadii waa la waayey, haddii dowlad la waayo sharciga kala dambeyn la waa, haddii wax soo saar la waayo ama ganacsada canshuur bixiya la waayena dowladnimo la waa, haddii ciidan tala taya leh oo dhallinyaro ah la waayena difaac waa la waayey, haddii difaac la waayena qaraninimo waa la waayey, haddii qaraninimo la waayena qabweynidu way dhuntay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay mashruucan halkan la isugu keenay waa mid muhiim ah. Waxaan ku soo koobayaa isdhexgal baa kalsooni leh, wadajir baa awood leh, midnimaa jacayl leh. Waa mahadsantihiin.